xilli baan axmed maxamed diiriya nacnac oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee somalilan uu waraysi gaara telefishinka star ku siinayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka baran, halkaasi oo la sheegay in hay-adda UNDP ay ka dhisayso aqal uu yeelan doono baarlamaanka maamul goboleedka puntland. Xilli baanku oo si adag uga hadlaya arrintaasi ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: arrinkaa waxaan u aragnaa ka xilli baan iyo ka muwaadin somalilandera inay xaaraan tahay adduweyne. Waxaanu tusaynaa maalintii horey tukare ka qaylinayeene hadday baran ka dhistaan ballan waxaanu ugu qaadinay inay garwo ka qaxaan baran waatan oo sokaysa garwo inay ka qaxaan ayaanu ballan ugu qaadinay. Waxaanu leenahay walaalkiina ku ekaada imikaba shaydaanka iska naara walaalkiina jooga kala dooranay ka imanayo la doonaya kii sii tega. Waxaanu leenahay ballan haddii aad timaadaan oo ay taas u dhabowdo garwa weyn laga qaxaabaan leenahay. Sidoo kale xildhibaan axmed diiriya nacna ayaa waxa uu baaq ugu diray xukuumadda somalilan isagoo ugu baaqay inay arrintaasi si degdega wax uga qabato. Dowladdun waxaanu leenahay dee ha arkinuna waa inaad wax ka qabataan. Waxaan haddii waxaanu jiraan waa wax laga qabtaa gacan xadiid wax laga qabtaa oo laga qabtaa baanu leenahay. Waa ku tirokoteynuna haddii taasu dhabowdo baan ku yidhi dadkan banaan iyo waxaan waa la iskaga tegaya xukuumaddiina waxaanway arki doontaa banaan. Waxaan leenahay adduunweyne waxaan leenahay wax laga qabto nimanka maamul goboleedka barasaabka garowe ee waxaa halkaa ka wada iminkaba shalayba konton qof laga qaylayay boqol qof laga qaylayay dhimasho way badan doontaa garowa laga qaxibaan kuleel banan waata. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.